kulan waxaan wanaagsan daawadayaal meel kasta aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka s b t v qodmada wararkayga maanta ugu door koroon ayaa waxaa ka mid ah turkiga iyo maraykanka oo heshiis ka gaaray howlgalka suuriya iyo ordogan oo guul gaar deni oo dhexdhexaadinaya dowladda dhexe iyo jubbaland guddoomiye cumar felish iyo taniif oo isku dhacay al-shabaab oo bilowday in ay lacag karfan ah u soo dirto dadka ay dili rabto sirta ka duugan in icg diido dooda soomaaliya oo qaadato midda kenya sulh dagaal ka dhacay dureedka muqdisho oo lagu dilay dad uu ku jiray qurbajoog dowladda federaalka soomaaliya war ka soo saartay go'aanka ay icj dib uga dhigtay kiiska badda qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta waa maalinnimo jimca taariikhdan ay ku beegantahay 18 bisha October 2019 ku soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aynu ku bilownay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda icj ayaa mar kale dib u dhigtay dhegaysiga kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya soomaaliya sida uu goor dhow ama xalay xaqiijiyey safiirka soomaaliya ee midoobaga jurub cali saciid fiqi maxkamadda icj ayaa galabta go'aamisay in dhegaysiga dacwadda badda ee u dhexeysa soomaaliya iyo kenya laga dhigo juun 8-deeda ilaa 12-keeda ee sanadka 2020-ka maxkamadda ayaa go'aankeeda ku caddaysay in go'aankana uu yahay mid kama dambaysa oo mar dambe aan dib loo dhigi doonin waxay sheegtay inay filayso in labada waddan u yimaadaan dhegaysiga maxkamadda go'aanka cusub ee dhegaysiga dacwadda badda mar kale dib looga dhigay ayaa yimid kadib markii ay kenya mar labaad codsatay dib u dhigista jadwalka hore ee maxkamadda dejisay dhegaysiga dacwadda ayaa ahaa 9-13 Sebtembar hase yeeshee waxaa dib looga dhigay ilaa 4-Novembar kadib codsi ka yimid kenya si kastaba kenya ayaa dhowr toddobaad ka hor mar kale codsatay in kiiska dib loo dhigo taasi oo dhalisay go'aanka cusub ee galabta ama shalay ka soo baxay maxkamadda icj soomaaliya ayaa labada goorba diiday in kiiska dib loo dhigo hase yeeshee maxkamadda ayaa tixgelisay codsiga kenya dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay soo dhaweynayso go'aanka maxkamadda cadaaladda adduunka icj ee ay dib ugu dhigtay dhegaysiga dacwadda badda ee soomaaliya iyo kenya mahdi maxamed guuleed khadar ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda ogoshahay go'aanka maxkamadda icj oo noqonaya mid kama dambaysa ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay horay u diiday in dib loo dhigo kiiska badda ee ha yeeshee aanay ka weyneyn go'aanka maxkamadda dowladda soomaaliya horay ayay u diiday in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda balse aanay dowladdu ku weyneyn go'aanada maxkamadda ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka maxkamadda icj ayaa waxay go'aansatay in dhegaysiga dacwadda la ambaqaado 8-12 June ee sanadka soo socda 2020-ka go'aanka maxkamadda ayaa lala wadaagay labada dowladood si ay u soo diyaarsadaan wixii dood iyo caddeyn ah oo ay la hortegayaan maxkamadda waa markii labaad oo maxkamadda icj ay dib u dhigto kiiska muranka badda la xiriira kadib codsiyo ugu yimid dowladda kenya inkastoo ay icj leedahay waa markii ugu dambeysay haddana ma aha dastuur qoran oo waxaa ku filan in kenya geyso marmarsiyo kale iyo codsiya dib u dhigis ah villa soomaaliya waa diidnayd dib u dhigis labada jeer ee maxkamadda dib u dhigtay sebtembar ama novembarta soo socotaa laakiin kenya doodeeda ayaa adkaysatay taasi oo keentay in dib loo dhigo maxaa keenay in kenya codsigeeda la qaato baaritaan ay samaysay idaacadda goobjoog ee muqdisho ayaa lagu ogaaday in dadka hor socda kiiska badda ee matela dhanka soomaaliya ay liitaan qareenno ahaan iyo siyaasiyiin ahaanba qareennada oo kale ah paul richel professor philip sandis iyo professor alian polet waxa ay aada ugu liitaan kana khibrad yar yihiin kuwii dalkeena matelayay kolkii hore villa soomaaliya mar aan weydiinay lacag ayaa loo waayey kuwii hore oo mushaarkoodii ayaa badnaa ee jawaabteeda noqotay qareennadan cusub waa dad lagu raacay raqiis waxayna ku guuldareysteen in icj tusaan sida kenya aanay daacad ugu ahayn dacwadda ama ay u yasto howlaha socda haddii aan la bedelin waxa ay khatar gelin kartaa kiiska oo dhan siyaasadda kenya ee diblomaasiyadda ahaan waa ka awood badan tahay soomaaliya midowda afrika ilaa xukeeyaha qaramada midoobay
waxay ku qancayeen in Soomaaliya laga dhameeyo wada hadal. Waxa intaas dheer dadka arintan lugta kula jira oo dhamaantood qoboro ah halka Soomaaliya dhankeeda ay siyaasad ahaan hor socdaan. Mahdi Qadar, ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya iyo safiirkeena midowga Yurub Cali Saciid Fiqi, ninka hore diblomaasiyada albaabkeeda ma gelin halka Fiqi uu jilicsan yahay. Guud ahaan kiiska badda marka si qoto dheer loo akhriyo waxa ku adag Soomaaliya, laakiin dadka mataliya oo liita awgeed waxaa shak weyn ku jira sida ay wax noqon doonaan lixda bil kadib. Waa tahay intaas oo gudubna kiiska ee dacwadda badda, ayna u gudubna dalkaasi Turkiga. Turkiga ayaa ogolaaday in uu si kumeel gaar ah u hakiyo howlgalkiisa ka dhanka ah kurdiyiinta Suuriya una fasaxo in ay ka baxaan xuduudka. Madaxweyne ku xigeenka Mareykanka ayaa yiri kadib safarkiisa Ankara. Madaxweynaha Turkiga iyo madaxweyne ku xigeenka Mareykanka ayaa wadahadal muddo dheer qaatay maanta ilaa caawa ku yeeshay magaalada Ankara, waxaana sida lagu soo xigtay saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga waxay labada dhinac ku heshiiyeen xabad joojin muddo 120 saacadood ah oo ka dhacday waqooyiga Siriya, iyadoo madaxweynaha Turkiga uu joojinayo howlgalka militari si loogu ogolaado dagaalyahanada kurdiyiinta inay ka baxaan aagga ay doonayso dowladda Turkiga. Mareykanka iyo Turkiga waxa ay iska afgarteen xabad joojin ka dhaqan gasha Suuriya. Mike Pence ayaa sidaasi ku sheegay kadib shir jaraa'id oo ay wada qabteen wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo. Waxaa kaloo heshiiska ka mid ah in hubka waaweyn ee kooxda kurdiyiinta la baabi'iyo, waxaana aagga nabadda laga dhigayo ee waqooyiga Siriya ilaalinaya ciidamada Turkiga, waxayna labada dal iska kaashan doonaan fulinta heshiiskan. Isafgaradka ayaa baajin doona colaadda lagu sifeeyey midda kumeelgaarka ah marka midda joogtada ah ay imaan lahay Donald Trump wuxuu joojin doonaa cunuqabateyno kale oo ka dhan ah Ankara, Pence ayaa ku sharxay. Sida uu ku dhawaajiyey Pence, Ankara ayaa ballanqaaday in ay joojin doonto howlgalka marka maleeshiyaadka kurdiyiinta ay si dhammaystiran ugu hayaamaan suhudinta ku teesan Turkiga lana sameeyo aag hubka ka caagan. Madaxweynaha Turkiga ayaa u muuqda in rabitaankiisa helayo dagaal la'aan kadib markii howlgalkiisa waqooyiga Suuriya uu ku adkaystay. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dini oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Garoowe ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda isdhexe iyo maamulka Jubbaland iyo xaaladda amni ee magaalada Kismaayo. Ugu horreyn Saciid Cabdullaahi Dini ayaa ka hadlay amniga magaalada Kismaayo, waxa uuna sheegay in magaalada Kismaayo ay tahay meel nabad ah balse uu culays ka haysto magaaladaasi badda, dhulka iyo cirka. Madaxweyne Dini ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada xalinta khilaafaadka xilligan u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Saciid Cabdullaahi Dini ayaa sheegay inuu wado dadaal ku aadan sidii loo dhameyn lahaa khilaafka, oo sida uu sheegay saameysay shaqadii loo hayay shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna carabka ku dhuftay inuu bilaabay dadaaladiisa. Hadalkan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dini ayaa imaanaya xilli weli uu taagan yahay khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, taas oo xoogaysatay kadib dib u doorashadii Axmed Madowe. Bilowgii toddobaadkan ayaa degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay qalqal amni oo xoog leh kadib markii ay murmeen taliye ku xigeenkii koowaad ee booliiska Soomaaliya Cusmaan Maxamed Cabdullaahi Kaniif iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Ahna Duqan Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Finish. Murankan ayaa gaaray meel sare waxaana la iska qabsaday sidii laga yeeli lahaa koox burcada ka ganacsata islamarkaana isticmaasha qamriga iyo mandooriyaha, kuwaas oo ay soo qabteen ciidamada booliiska ee degmada Dharkiinle. Isqabqabsiga ayaa ka bilowday taliska saldhigga Dharkiinle iyo maamulka degmada oo ay soo kala waceen taliska booliiska Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo mid kasta oo ka mid ah uu doonayay in uu soo bandhigo kadibna warbaahinta ka hadlo. Dooda oo fogaatay ayaa gaartay ilaa uu degmada ka tago taliye ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Kaniif, sidoo kalena ay moobeelka ka soo wacaan mas-uuliyiinta gobolka, waxaana markii dambe lagu guuleystay booliiska Soomaaliya in lagu wareejiyo raggii la soo qabtay oo hadda lagu hayo xabsi ku yaala xarunta CID-da. Arrintan ayaa qayb ka ah jahwareerka ka jira dalka iyo kala aqoonsi la'aanta shaqooyinkooda mas-uuliyiinta hay'adaha dowladda Soomaaliya, balse mid kasta uu doonayo inuu ku soo muuqdo warbaahinta maxalliga ee dalka. Gudoomiyaha gobolka waa la soo wacay, waxaana loo sheegay in aysan shaqadiisu ahayn arrimo quseeya ammaanka, halka isagana uu ku doodayo amniga la hoos keeno, ayuu yiri sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya
Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa goor dhow gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ujeedada iyo safarka uu ka tagay magaalada Dhuusamareeb ayaa ah sidii loo xalin lahaa khilaaf ka dhashay gudiga farsamada maamulka sameynta Galmudug oo dawladdu u magacowday wafdigan ayaa kulamo la qaadan doona hoggaanka Ahlus Sunna oo dhalisan gudiga farsamada maamulka sameynta maamulka Galmudug si khilaafkaas xal looga gaaro dibna loo ambaqaado shaqada dhismaha Galmudug muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa wada hadallo hoose ay u socdeen dawladda federaalka iyo hoggaanka Ahlus Sunna oo diidnaa gudigii farsamada iyo dhismaha Galmudug ee wasaaradda magacowday waxayna Ahlus Sunna doonaysaa in xubno laga siiyo gudigaasi maalinta berito ah oo sabti ah ayaa la filayaa in sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ay tagaan wafdi uu hoggaaminayo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya kooxda Al-Shabaab oo dagaal adag kula jirta ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa weli weeraro xoogan iyo dilil qorshaysan ka fulisa Muqdisho oo laga saaray sanadkii 2011 kadib dagaalo ka dhacay caasimadda dilalka qorshaysan ee kooxda fuliso ayaa waxaa inta badan lala beegsadaa xubnaha la shaqeeya dowladda iyo askarta ku sugan magaalada Muqdisho sida ay ogaatay warbaahinta ayaa Al-Shabaab hadda bilowday qorsho cusub oo cabsigelin ah islamarkaana ay u adeegsanayso dilalka qorshaysan ee ay geysato qorshahan oo ah mid la yaab leh ayay dad badani ku abuurtay walaac xoogan kadib lacag ugu timid Al-Shabaab lacagta oo u dhaxaysa $10 ilaa $20 ayaa loo diray dadka qaar ay bartilmaameysanayso Al-Shabaab iyada oo u sheegtay in ay tahay karfantooda oo ay haddii ay disho lagu aasi lahaa mid ka mid a dadka loo diray lacagtan oo ahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa munishiinbiyada ayaa horaantii toddobaadkan waxa ay kooxdu ku toogatay magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Dirkinley qaar ka mid a ehelada marxuumka ayaa warbaahinta u sheegay in 4 bil ka hor xubno ka tirsan Al-Shabaab ay la soo xiriireen marxuumka una soo direen lacag dhan $20 taas oo loogu sheegay in ay tahay karfantiisa sidoo kale qaar ka mid ah ehelada ah oo naga codsaday in aan shaacin magacyadooda ayaa xusay in marxuumka uu isticmaalay lacagtaasi balse la dilay toddobaadkan isagoo uu ku jiro howl canshuur aruurin ah iyadoona ay goobta isaga baxsatay kooxdii dishay intaas ayaan kusoo afmeerinaa warwaxay dalka daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.